قصرigooda ayay waxay ka shaqaaleysiiyeen hooyo waayeel ah si ay u nadiifiso oo ay nadaafada uga shaqeyso balse markii ay is arkeen milkiilihii iska lahaa qasriga ayay waxay bilowday in ay ilmeyso oo ay ooyso balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena maanta fadlan daawade ha iloobin muuqaalka in aad like inoo saarto haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga waa hooyo aad u halgan badan oo lagu magacaabi jiray doona waxay hadda la daalaa dhacaysaa waayeelnimo maadaama da'deedu ay aad u weynaatay waxayna dareemaysaa daal aad u fara badan maadaama ay ka shaqayn jirtay shaqooyin aad u adag waxay ka shaqayn jirtay nadiifinta guryaha iyadoona khadamad ahaan cidaha ugu shaqayn jirtay si ay u hesho quutulyoomkeeda ama wax ay cunto oo ay ku noolaato balse maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay iska dhex fadhiisatay gurigeeda si ay u nasato maadaama ay dareemaysay daal aad u fara badan kadibna si kadis ah ayaa waxaa ugu timid fursad shaqo shaqadaasoo ahayd in mid ka mid ah qasriyada waaweyn ay ka shaqayn doonto oo ay ugu shaqayn doonto nadaafad ahaan ama iyadoo nadiifin doonta qasriga shaqadaasoo sidoo kale iyadana loogu ballan qaaday in ay ku heli doonto dhaqaale aad u fara badan kadibna waxay go'aansatay in shaqadaas ay caaddo oo ay ka faa'iidaysato iyada oo aanan ogeyn in nolosheedu gebi ahaanba isbeddeli doonto marka ay gudaha u gasho qasrigaasi qisadan bilowgeeda waxay ka soo bilaabanaysaa markii ay doona go'aansatay in ay shaqaysato iyada oo aad u da'yar xilligaasoo ay la noolayd hooyadeeda iyo gabar kale oo yar oo walaasheed ah hooyadeeduna waxay ka shaqayn jirtay nadiifinta guryaha si ay uga hesho lacag ay ku quudiso nafteeda iyo carruurteeda ama gabdhaheeda yaryar ka hor inta aysan sariirta ku soo aruurin xanuun ama cudur ku dhacay awgii kadibna ikhtiyaar kale ama doorasho kale ma aysan jirin ilaa in doona ay ku qasbanaatay in iyadu ay shaqayso booska hooyadeeda iyadoo weliba ahayd mid aad u da'yar kadibna doona ayaa waxay bilowday in ay guryaha ka shaqayso oo ay nadiifiso iyo in ay alaabaha u iibiso dadka deriska ah waxayna ku qasbanaatay in ay isaga harto waxbarashadeeda balse waxay ku adkaysatay in walaasheeda yar ay dhammaystirato waxbarashadeeda oo iyaduna ay kafaala qaaddo nolosheeda iyo masruufkeeda si iyaduna aysan ugu noolaanin nolol la mid ah teeda iyo tan hooyadeeda iyadoo xilliyadaas lagu jiray oo doonana markaas ay ahayd ama ay ku jirtay da'da 14 sano ayay waxay shaqo ka heshay qasri uu lahaa nin mas-uul lahaa oo dawladda u shaqaynayay ninkan mas-uulka ah xaaskiisuna waxay ahayd mid doona aad u jeclayd oo si wanaagsan ula dhaqmi jirtay waxayna siin jireen mushaar aad u fara badan iyo cunto ay cunaan iyada iyo qoyskeedaba muddo kadibna markii ay ogaadeen xaaladda ay ku jirto hooyadeeda waxay kafaala qaadeen masruufka ama dhaqaalaha ku baxaya daryeelkeeda iyo caafimaadkeeda iyo daaweynteeda waxayna jiifiyeen mid ka mid ah hosbitaaladii xilligaas ugu waaweynaa ee ugu qaalisanaa si ay u hesho daryeel aad u wanaagsan kadibna waxay ninkan mas-uulka ah xaaskiisa doonaa ku dhiirogelisay in ay dhammaystirato waxbarashadeeda kadibna doona ayaa dib ugu laabatay waxbarashadeeda iyadoo gelinna shaqaysan jirtay gelinna waxbarashadeeda aadi jirtay kadibna waxay ku guulaysatay in waxbarashadeeda ay sii wadato ilaa ay ka gaartay ama ay ka dhammaystiratay dugsiga sare xilligaas oo walaasheedii yaraydna ay ku jirtay heer jaamacadeed kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la soo garaacay albaabka qasriga kadibna doona ayaa albaabka furtay albaabka markii ay furtay ayay waxay aragtay wiil dhallinyaro ah oo ku labisan dharka ciidanka waxayna horay u aragtay
ويلكن دالينيرادا اه ساور كيسا او لغو حر داي ميلوب بادن او كاميد اه قسريغا مركاس بيوحي اوغاتي ان ويلكاني او يهي عدا اي او شقيني سو ويلكودا مالمو كدبنا لابدو دوبا وحي داريمين اميد بامتكا كلا او جعلان ايو وحونا ويلكن دالينيرادا اه غو انساداي ان غابر داني اي تهي غابر كو هبون او ميد كلا او سندونينين كدبنا هو يديسا انتو او يميد ايو وحوكو ييري وحان دونا يا دونا ان انقور سادو هو يديسونا وحي اهيد هو يو آد ان حريس بادن او آنان ايجينين غبر ده ايو عده ده ايو ان اي غبر شقالة اهتهي اسلام مركيبا وحي او غلاد تاي غور كودا كدبنا وا اي اس غور سادين مالمو كدب غور كودا ayay waxay dawladdu wiilkan dhalinyarada ah ka dalbatay in uu soo baxo oo uu dagaalka aado kadibna wiilkan dhalinyarada ah ayaa soo baxay oo dagaalka soo aaday isagoona halkaas uga tagay doona iyo ciddiisaba kadibna wiilkan dhalinyarada ah ayaa si joogta ah fariimo ugu soo diri jiray xaaskiisa iyo ciddiisaba balse fariintiisa ugu dambeysay ayaa waxay ahayd mid naxdin leh taaso saameyn ku yeelatay doona qalbigeeda wuxuuna fariinta inteeda ugu badan uga sheekeyay dhacdooyin aad u argagax badan wuxuuna ugu dambeyntii ku yiri ama u sheegay in uu aad uga cabsi qabo in nolol adag ay wajihi doonaan iyada iyo ciddiisaba haddii isaga ay wax ku dhacaan wuxuuna u sheegay in uu si aad ah u jecel yahay balse wiilkan dhalinyarada ah ma uusan filaynin in hadalkiisu uu dhab yahay ama uu dhab noqon doono kadibna laba maalmood kadib ayaa waxaa lagu dilay dagaalka dhexdiisa kadibna khabarkan ama fariintan ayaa doona ku noqotay sida fallaar lagu soo gamay oo kale maxay yeelay waxaa ka baaba'day riyadeedii nolosha kadibna maalmo kadib geerida ninkeeda ayaa waxay doona istustay in aysan jirin sabab ay ugu sii jirto qasrigaani kadibna hooyadii dhashay ninkeeda intay u tagtay ayay ka idin qaadatay si ay u baxdo oo ay ugu tagto hooyadeeda si ay u baxnaaniso maxay yeelay hooyadeeda caafimaadkeeda ayaa wuxuu ahaa mid maalinba maalinka ka dambeeya aad u sii xumaanayay waxayna ahayd mid u baahan daryeel gooni ah waxayna doonaa hooyadii dhashay ninkeeda u ballan qaaday in marmar ay soo booqan doonto oo ay u imaan doonto kadibna doonaa ayaa ku laabatay reerkeeda kadibna waxay raasatay shaqo kale waxayna la joogtay hooyadeeda iyadoo daryeelaysa oo sidoo kalena sii wadanaysay waxbarashadeeda kadibna habeen habeenada ka mid ah oo uu da'ayay roob aad u xoog badan ayay doona waxay maqashay codka laba caruur ah oo waddada marayay kuwaasoo aad u qarqarayay dhaxanta jirta awgii oo sidoo kale aad u ooynayay markaas bay intay u soo baxday waxay weydiisay magacyadooda iyo xaaladooda kadibna waxay u sheegeen in aabbahooda uu beertan keenay si ay ugu ciyaaraan oo kadibna si kadis ah uu uga dhuuntay oo ay waayeen aabbahooda waxayna u sheegeen in muddo maalmo ah ay xaaladan ku sugan yihiin kadibna doona ayaa aad ula murugootay xaaladooda markaas bay intay waday waxay geysay gurigeeda kadibna waxaa ka soo wareegatay maalmo iyo bilooyin iyo sarado aad u fara badan iyada ayaana kafaala qaaday caruurtan yaryar daryeelidooda iyo barbaarintooda ilaa ay ka gaareen ama ilaa ay waxbarashada ka gaareen heerka jaamacadda heerkaas markii ay marayeen ayay gabadha weyn waxay awood u yeelatay in ay kafaala qaadi karto oo ay mas'uul ka noqon karto walaalkeeda yar waxayna doonaa u sheegtay in ay caasimadda deganaanayaan magaalada si ay halkaas jaamacadda uga dhigtaan waxayna u sheegtay hadda wixii ka dambeeya in iyagu ay mas'uul iska yihiin oo iyaduna ay si joogto ah ula soo xiriiri doonto warkooduna kama uusan go'i jirin maxay yeelay waxay ahayd hooyadoodii soo barbaarisay kadibna waxaa geeriyootay doonaa hooyadeeda sidoo kale waxaa geeriyootay hooyadii dhashay ninkeeda kadibna waxay noqotay mid iyada keligeed ah
waxayna diidi jirtay in lacag ay u soo dirto walaashaydi yareed ee ay jaamacadda ka bixin jirtay xitaa waxay lacag in ay u soo diraan ka diidi jirtay ilmihii yaryaraa ee ay soo barbaarisay kadibna waxay doonaa sii wadatay shaqadeedii nadaafadda ahayd si ay u quudiso nafteeda oo ay nafteeda u shaqaysato balse marnaba raalli kama aysan ahayn walaasheeda iyo ilmihii yaryaraa ee ay soo barbaarisay in iyadu ay shaqayso oo ay ku daayaan kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa albaabka loo soo garaacay iyadoo aad u daalanayd oo dhaqdhaqaaquba uu dhib ku ahaa kadibna markii ay ka furtay ayay waxay aragtay wiil dhalinyaro ah markaasbuu wuxuu ku yidhi waxaan ahay nin darawal ah waxaan u shaqeeyaa qoys ka mid ah qoysaska oo ah qoys ladan adiga ayayna ku doonayaan si aad qasrigooda ugu nadiifiso kadibna doonaa ayaa sii raacday oo gurigii qasrigii aaday kadibna waxaa halkaas ku qaabilay mid ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay qasriga waxayna u sheegtay in cidda iska leh qasriga ay si degdeg ah ugu imaan doonaan si ay iyada u qaabilaan kadibna iyadoo halkaas fadhida ayaa waxay maqashay cod u dhawaaqaya oo ku leh hooyo macaan sidee tahay markii ay dhinac eegtayna waxay aragtay ilmihii yaryaraa oo ay soo barbaarisay iyagoo yaryar markaas bay intay u soo carareen isku wada duubeen oo habsiiyeen waxayna ku yidhaahdeen maalmo ka hor ayaan soo laabannay aniga iyo walaashay ayaanna qasrigan ku iibinnay dhammaan shaqaalaha halkan ku suganna waxaan ugu talagalnay in ay adiga kuu khidmeeyaan hooyo waxaa la gaaray xilligii aad shaqada ka nasan lahayd heerka aan maanta taagannahay adiga ayaa u sabab ahaa maxaa yeelay adiga ayaa waddada inaga soo badbaadiyey adiga ayaa waxbarashada ina geysay adiga ayaa ina soo barbaarisay tani waa wax aad u yar oo aan wax uun uga gudayno abaalkii aad inoo gashay maxaa yeelay waxaad tahay hooyadeedii ina soo barbaarisay iyadoo aanan ina dhalin adigu sannado aad u fara badan ayaad ku bixisay in aad cidaha u shaqayso si innagu aan u raaxaysanno oo aan wax u baranno ixsaanku weligiisa waxaan wanaag ahayn ma keeno ma jiro wanaag aanan waxba laga faa'idaynin allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون داودي أشينا شرفت له وحان في ليا قصدان وحبذن إن أتكفى إدين فضلا ها إلو بنا موقالك إن أدلاك إنو سارتان جانل كان سبسكرايب سارو هدي ادينا قو عسوب تهي سي ادينا دي رجلسو غنباليل كان فرو سي اي كو سو غاران موقالة دينا حيغا تن ايو كولان تدن بنا سيداس ايو نباد جليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.